mar hadaan heesti maweela aniga dooqayga ahayd heesta kale xigta iyadana balma soo qaba iyo amirahaydii laxankeeda sameeyay iyo heesta magaceedaba heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa dareen haye heesiga cusub bay ka mid tahay waxaa sii heestan erayadii laxanka iskale isla heestii hore la jidkii martabay maraysaa haye daar calso ayaa iskale laxanka erayada haye waa ila soo jeclaaday inaan qaado oo yiri ila ilaab heestan waa hees qaasa isoo qaad sidaba ku qaaday musuqana waxaa iskale xasan jeer cajabi waa garteysahay waxa muddaa in daahir iyo cujeer cajab ay kala qaybsadeen haa waa macalimiinteeda waa dadkii heerkan maanta aan taagana ilaah ku sugoy soo gaarsiiyey waa gartay aada u mahadsan tahay heesta dareen ma hees adi qaas ah lagugu sameeyaa mise waa hees uu daahir qisa asaga ay ku socoto ayay ka turjumaysaa wallaahi taas ma sii weydiin abaanka laakiin asaga ila soo jeclaaday oo ii dhiibo yiri qaad sidii baa anigana ku qaaday aragaaga nuur kale ku il doogsadaayo
Itahal